لباتن که بیش فبروری سنت کسته و مالن تکو بیگن حس کمالن تردن یه رده سومالیلان و حناسی و این لغو حس گوده هم با قبلا دیه دگمویین کدال کنی سومالیلان مناسبت بلارن لغو حسایی مالن تردن یه رده لباتن که فبروری ایمان تک قبسنتی مقاله دبور عی حرون تکو بال کتک در و حنا مناسبت داسی سوق بان قابیسی های ده فیوکو او کاشان ایسه وزارت دردن یه رده یاره سومالیلان ایه های دوگز فوما مناسبت دن یه وح قب چوکها حب نکمیده آساسی آشی اور که دن یارده ای اوفو وحقرد ابوانو ایو سدو کلتو برشد قیبه ده کلدوان وغورین تبان وحال کاسا دل کلدوان وفافاسن کسو چیدی اگا سمه قوده هاید ده فیوکو عبدالله محمود حسن ایو سدو کلتو خدر اید لإبراهن او کمی ده مدح ده هاید ده اوگز فوم وحانی فافاین که بیحین حس کمالین تن دن یارده سومالی لان مانت او کلت سلد وربا لباتن که فیبر وری وحلا حسا مالنتا دليارد الصومالي لان ومدحوبيه هوري الصومالي لان مدن أحمد محمد سيلانيو هو أستيي إلى لبوتو مالنتا دليارد خير الصومالي لان مالنتاس أولو حصو أساسياشي أركي أفو أورنتي أها دلغتا رنتي خرومك بشدة تكي كوة جهلا حليا أفكا أولو صومالي adalah manta munasabada qiimaha badan waxa soo qabanqaabisay hay'adda hafiyoko oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo hay'adda Oxfam ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay haddaan dul istaago waxay tahay in maanta oo kale dhalinyarada la xuso weliba la xuso intooda hadalka ah ee wax ku soo kordhiyey bulshadii aan la noolaayeen maanta insha allah halkan waxay ku sii doonaa dhalinyaro kooban oo runtii isku timid oo fikirkooda iyo wixii ay iyagu soo haysteen isku keeneen una doogii doonayaan ku qabtaan munaasabadan maanta ah oo ka mid ah mashruuc runtii aad u ballaadhan oo aanu wadno oo aan si kaashano hay'adda Oxfam oo la yidhaahdo Work in Progress mashruucaasoo ku wajahan in shaqo abuur dhalinyaro lagu sameeyo wuxuu bilaabmay 2016kii wuxuu dhammaanayaa 2019kii ku jiro jeedada kowaad ee mashruucan la yiraahdo Work in Progress Project waxa weeyaan sidii uu dhalinyarta mustaqbal fiican u samayn lahaa xamaal gelisa dowladda Netherlands waa barnaamij dowr wadanka socda nasiibna aan u yeelnay inuu Soomaaliland na ka socdo dalka wadana kale ku socda waxaa ka mid ah Egypt ama Masar waxaa kale ku socda Nigeria Soomaaliland oo ka socda marka waxa weeyaan waa mahad ka waxyaabaha hadan si hoos u yar dhex galo laga mashruucan ku dhex jira aan dhalinyarta loo qabto waxa kamid ah in xirfadooda kor loo qaado marka xirfadooda waxay noqon kartaa ama xirfad farsamo gacmeed ama ardayda dhalinyarta ka soo qabta jabsa jaacadaha si looga tababaro xirfadaha ay u baahan yihiin shaqo helaan geesta kale munaasabadaasi waxaa dal kala duwan ka soo jeediyay Dr. Tani oo ka mid ah aasaasayaashii ururkii dhalinyarada UFO isu duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Tugdheer Kaysa Yusuf Cilmi fadhi baasho walaalaya yoolasha horumar waara iyo sidoo kale taabwan hore walanwal waxaan dhamaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay horumarinta dhalinyaradu taariikhda ugu foo markii aanu dhalinyarada ahayn waxa loo haystaa inay ku koobnayd magaalada Hargeysa kuma koobnayn waxay ahayd taariikh Soomaaliland ku dhameeyay ay wada leedahay meel walba dadkii joogay ay ka wada qayb galeen maalinta la falal baxday taariikhdeedu maxay ahayd taariikhdeedu waxay ahayd halgankii xorriyadda Soomaaliland ee waxa aad astaan ka qaadataa annaga waxa dilla noogu soo taagay joornaal baad qorteen iyo qof ukaana ayaa caawisay oo ay idaan dowladda uga baxaa maanta Soomaaliland halka ay taagan tahay nin waliba joornaalkiisa u samaystaa waa maanta maalinta sharafka waa maalinta dhalinyarada ee aasaasiga ah ee muhiimadda ah waxa weeyaan in wax walba ku dhashanayo waa taariikh taariikhda waa la dhufaa kulli agaalo waxaan aragnaa inay muhiimad tahay dhalinyarada gobolka inay ogaato waxa ay dhalinyarada hore soo martay iyo dhalinyarada wixii qaban doonto roobkii dhalinyartu ku leeyihi wuxuu noqon doonaa baaratay SDGs-ka ama yoolasha horumarka waara roolkoodu wuxuu noqon dhalinyartu weeyaan wax weeyaan roolkoodu bulshada ma dhacayo isbeddel ma dhacayo maaragtay haddaanu dhalinyartu isbeddel ma dhacayo haddaanu dhalinyartu maaragtay qayb ka ahayn ufo waxay ahayd dhalinyaro anigu maalintana waa taagnaa ilaahay baa
isoo gaarsiiyey maantana waxay ku maalintaa ahayd maalin mugdi ah ayagu naga xatuurayeen waxay ka dagaalamayeen cidhiidhi badan iyo madow badan oo hallaha ka saaran maanta idinku farxad baa ku ciidayseen oo ku fadhidaan waxaa loo soo galay iyadan waxba oo waxaa gaarsiiya halka taab ayaa soo celiyey faraha ummadda ku soo celiyey ugu dambeyntii munaasabaddaasi waxaa dalka kooban ka soo jeediyey xogayaha gobolka Togdheer waxaan si weyn ugu mahadnaqay hay'adahani qabanqaabiyey xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland isagoona guul iyo baraare u rajeeyey guud ahaan dhalinyarada Soomaaliland waa dhalinyaradii markii ay u dulqaadan waayeen cadaadiskii iyo cabulintii faraha badnayd ee lagu hayay dhalinyarada Soomaaliland ka gadooday ka diidiyey laakiin waxaa mudan in la sheego qolada reer Geysa markay iyagu abaabuleen ee ay isku tiiriyeen waxay dooneen halkii laga laadayay kubadda dabadeedna laadkii bur ay soo gudbiyeen halkan baanu ayay noogu keeneen laadkii waanu ku dhufanay isku sawada xor iyo ugu dambeyntiiba waxaa halkaas abaalmarino kala duwan oo dhiirigelina lagu gudoosiyey xubno ka mid a dhallinyarada isbahaysatay oo isugu jira wiilal iyo hablo kuwaasu ka shaqeeya horumarka bulshada si mutadawacnimo ahi sidoo kaleeta madaxdani ayaa waxay agab ciyaaraday ku wareejiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha taas oo lagu qabanayo ciyaar lagu xusayo maalintan dhallinyarada waa Khaalid Bakayle wararka fogaan aragga xorta Star TV Burco